بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن دا وذا الكسر دوا دا وركة تلفزيون كاس بي سي ويدن كي ما نستودي سما قال دا جرو وق وذا بدا وركة يقعد كدا وندون تانا وحاكم دا. سومالي لان وفافاهين كبحسي هالكا يمريان دا الذي كغوهر تغيان عذر كورونا فيروس. مامل كقبل كبنادرة يا ده فري واحدة عن شورها الدولة ده هسي مقدشو. كلو ما يستطيع حيبها قبل كجرد فو أو كهاد لي خسارة كسو جاري دبيلة كل فتح حيبها قبل كاسي. قد بدأ أخبارك عالم كات كدا وندون تانا وحاكم دا. این که بدن صد دنقف ایا ربشده و گو گریودای دل کمالی است. خدا بذاری کوکل یاد داد ولی الور که تلفنی که اس بی سی ات کو داون دانتان حسه حتی قدر حیصیسه. از کسون نقد و نکسن داد ولی الحاتن الور کیافت سن. مامل که قبل که بنادر ایا مقاله مقدسه که دافره واحد عن شوره دولت ده هسه حمر سید ور بحنت اینا گو فاهین سوریه ن حمد متان. waxaa maanta si toos ah loo dafuray waaxda canshuuraha dawladda hoose ee xamar waxaana waaxdan lagu talagalay in shacabka gobolka banaadir ay ka qaado canshuuraha daaraha shatiga caafimaadka gaadiidka dhulka banaan waxaana bulshada ku dhaqan 17 degmo ee gobolka banaadir laga wacyigelin doonaa bixinta canshuuraha munaasabada dafurka waaxda canshuuraha gobolka banaadir waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenada gobolka banaadir masuuliyiinta waaxda canshuuraha iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ugu horeen waxa munaasabada dafurka ka الشيء أقسمها واحدة عن شورها قبل كبنادر أيان عبد محمود يضو الشيكتي إني فوليين أوامير تمام لك قبل كبنادر ما كي برتان عن شورته كدب إنا عن شورته ويدينو هذه أي بحواية ويحو نظام يمام لك صوصارو كدب كلك عنو مركا أوامير تالي أهيد ما أنت ما إيش تفولين هنا قواري دا مرتا على تاغن وقواري دي أهو قيبل هين أفر تقيبوب أكومي هلامها بوليسكا دنکا کلیگو دومی که حیان کمالیه دجبل کبنادر ابراهیم عمر ابراهیم داره. ایا فرای سرکی شلوح لسارای عنشور اورورنتا این ایکف و گذان مسوق ماسوق ای وح استبمرن. جبل کبنادر مذاحظ جبل کبنادر وح استمر نبا قبلی نن وح لوجوی ری مسوق ماسوق. وح لوبه هی عن جعله این اوفا ایدسو مناسبه دان غالیه. داد که سرکیش سیگاره و حل سارن این سو آروریان دغلاگ این کف جدان و حل لغوی ری مسلماسو. عنصر بحیه عنصر بحیه و مواد که لب که سومالیگه استیقرن کیسه. داد که سو آرکتین و خروم ری خروح بدن. وقدم بيتي قدوميها مملكة قبل كبنادر عمر محمود محمد عمر فيليش أي ستة وساء وده فري واحد عن شرطة دولة هوسي حمر سيادو قارتان هرمر دولة نمو ولا ليال ما انتي وحا ان رب لنا ان عينو بلابطو سيبو حدنا ان رب ده فرنتاي قاب كي عشور ارورنتا نظام سن قبل كبنادر وحان رسدو قلي ادن حسوسين ايا ما انتي وحا بلابان ايا ارنتي هري آنو شگنی اگوان کانو قاضنی آهی دمان حاله مقاله ده این لگسارو و هنود دیاری نی حرفوی سیدان هر باو شگنی و مقاله ده دافتری دو کتالا آه هدی آن لاین لق گل آری دمیره و عصر دان لغو حرین دانو که دنبن عید مقاله دو کشور دیسی لگناه دور عدی حاله از مدبلا ایو امام وای انسید دکرتو دو ایشیه گیسی waxaa ku dhici doona go'aanka dawladdu ay ka qaadan doonto hadii rabeedmo marka guud ahaan aan ka wada shaqeyno magaalada nadaafadeeda amnigeeda dib u dhiskeeda iyo dadkeena dhiibta iyo darada la daala dhacaya daryeelkooda wabillahi tawfiq xamdi matan warbaahinta SBC muqdisho وزیر که عافیت که سومالیان یا گله گورتی در سومالیان اوج ور بحیه دیار گرو و کودن عابق کرونا فایروس که سد ور بحنت این اوج فاهمی وریه نور سمال عدیره.
fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Soomaaliland waxa hor yimid wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Cabdullaah Bade oo mudanayaasha aqalkaasi uga warbixiyay diyaar garowgooda ku aadan xanuunka halista badan ee coronavirus kaasoo ka dilaacay wadanka China isla markaana ku sii baahaya dalal badan oo dunida ku yaala isagoona galaaftay dad badan oo xanuunkan haleelay kumanaan kalena ay u jiifaan goobaha loo asteeyay in lagu dabiibo dadka caabuqan haleelay waxa jirta inaga wadankeena si aanu xanuunka lagu diyaar garoobo waxaanu sameeynaa qiimeyn dhameystiran oo WHO markii xanuunkan bilaabmay wadamada waxay la wadaageen muxuu ahaa tilmaamo la xiriira inta meelood ay iska qiimeeyaan oo ay la rabo inay ogaadaan heerka diyaar garowga intuu leeyahay kow waxa ugu horeeya xanuunka markaa la ogaan karaa inuu jiro ogaanshaha ma la ogaan karaa inagu markaad eegto ogaanshuhu saddex nooc buu dhacaa ka ugu horeeya waxa weeye inagu dalka waxaynu ku leenahay goobo caafimaad oo maalin walba iyo toddobaadkii iyo bishiiba soo gudbiya xog caafimaad xogtaasi waxay ku soo dhacdaa xarunta dhexe wasaaradda xogtaasi marka la isku ururiyo ayay macno samaysaa oo laga yaabaa in xaalado kala duwan oo isku astaama ah oo laga soo sheegay goobo kala duwan ama hal goob waxay keentaa dareen caafimaad oo halka xanuun baa ayaa jira oo habkeenu ku ogaano malaariyada oo habkeenu ku ogaano xanuunada kale faafa ee naqaanay habkaasi markaa waa hab inoo shaqaynaya laakiin su-aashu waxa weeye haddiiba xanuunka la sheegay inuu xanuun jiro ma leenahay awooddii shaybaad ee lagu ogaanay waa maya ma lihin shaybaadka ugu dhow ee nu isticmaali karno ee WHO aanu ka wada hadalnay ee nidaamkiisa aan dejinay wuxuu ku yaalaa koonfur afrika south africa ku yaalla waa ka keliya tayla amiga WHO intan wadamadan afrika iyo bariga dhexe iyo la isticmaalayo ee isagii mid qaahira ku yaalla inagu laakiin kaas aynu ayanu isticmaalaynaa haddii ay dhacdo xaalada ma haysano qalabkii lagu ogaan lahaa waa laga yaabaa in aqoontii la heli karo laakiin qalabkiiba ayaa muhiima oo aan jirin taana waxaanu si looga baxo mushkiladda xalka muddada dhow waxa weeye inaynu xiriirkaa sameynay aynu ugu dareenno wixii laga shakiyo aynu ugu dareenno south africa xalka muddada dheerna waxaanu ka wada hadalnay WHO inaguna maaha adduunka dhanba laga hadlayaa in aynu helo qalabka lagu baari karo xanuunka ama fayraska ama fayrasada kale ee ay isku nooca yihiin taana waanu ka wada hadalnay waxa kaloo habka lagu ogan karo xanuunka ka mid ah in qof isagu uu yidhaahdo iska shakiyo oo uu la soo xiriiro xarumaha caafimaadka taasina waxaanu samaynay inaanu cusbitaalada guud oo ugu horreysana cusbitaalka hargeysa aanu ka samaynay number la soo garaaci karo oo ah 988 oo qofku haddii uu ka shakiyo xaalad noocaas oo kalaa uu la soo hadli karo talo laga siin karo lala socon karo xaaladiisa ayaanu samaynay gobollada kaleoo dhanna hawshaas mayuu ku jiraa iyaguna dhawaan bay ayuu ka howlgalaya nambarkaasi waxa kaloo jira arrinta la socodka iyo qiimeynta khatarta oo in xanuunkii lala socdo khatartiina la qiimeeyo waxaanu samaynay dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo xarumaha caafimaadka waxaanu gelinay xaalad degdega oo ah feejignaan inay u dhugu yeeshaan ama la socdaan xanuunada ku dhaca neefmareenka ee astaamaha iminka ilaa imika WHO ay adduunka la wadaagtay leh in dhug loo yeesho lala socdo isha lagu hayo taasna way ku hawlayihiin xarumaheena caafimaadku oo ugu horeeyo kow in la garan karo astaamaha guud iyo laba haddii ay dhacdo in qof xaalad noocaas la arko waxa la yeelayo iyo ta saddexaad oo ah sideeba caabuqaasi haddiiba uu dhaco looga ilaaliya shaqaalaha caafimaadka ee goobtaa jooga iyo si guud bukaanada kale ee goobaha jooga kaana waan gaarsiinay waxaan kaga baxayaa laba qodobmaa muhiima in la ducaysto oo ilaahay magahaya lagu ducaysto oo weliba gaar ahaan dee dareenka yeelano oo la ducaysto beryaha hore markii bilaaya dhacdo dadkeennu dee dumarkuna beri sacad bay karin jireen iyo caano oo albari baa jiri jiray oo waa sadaqad sadaqaduna waxa weeyaan dee waad garanaysaana wax walba waa ilaha dadka taana waxa fiican ma laha in dadka la soo celiyo ilaahay laga allabariyo diyaar garoweynna wuu jiraa laakiin awoodda bini aadamku xad bay leedahay in la ducaysto sadaqadan aan la baxno halkaan aynu ka joogtayno dadaalkeenna aad iyo aad baad mahadsantay salaam calaykum waraxmatullahi warbixintan oo dheereed isla markaana soconaysa saacad markii ay soo dhamaatay waxa mudanayaasha aqalka goortida Soomaaliland wasiir Umar ka dalbaday inay su'aalo ka weydiiyaan balse waxay taa beddelkeeda u sheegeen inuu ka shaafiyay tabashooyinka ay ka qabeen iyagoona saacad ku galbiyay wasiirku markuu warbixintan dhameeyay warsame Siciid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa
deegaanka Dar es Salaam ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageeraya maamulka cusub ee loo dhisay deegaankaasi sida warbixinta ay nagu faahfaahinay wariyaheena Cabdiqaadir Yasiin Washington kulankani waa haamid ay ka qayb galeen wax garad haween aqoonyahanno qaar ka mid ah masuuliyiinta gobolka Mudug ayaa haamid ay maamulka cusub ee deegaanka Dar es Salaam oo dhawaan la magacaabay ay ku soo bandhigayeen baahida deegaankaasi ka jiray tabashooyinka ay qabaan Masuuliyiinta joogtay kulankaasi ayaa waxa warbixin ka siiyay xaaladda guud ee deegaanka iyo baahiyaha ka jira deegaanka gudoomiyaha deegaanka Dar es Salaam Shucaab Cismaan Aadan iyo gudoomiyaha ku xigeenka deegaanka Dar es Salaam Cawil Xasan Matan deegaankan saad ogtihiin waxa la aasaasay 1999 deegaankan wuxuu soo maray marxalada kala gedisan sidaas awgeed baahida deegaanka ceelka magaalada waxa kaligiis soo ah in badan ayaa laga cabayay kadib iskuulka magaalada qol asoo ah oo deegaanku hal qol ka dhisay ayaa waxa lagu daray jaaliyadu ku daray hal qol kale maantana waa iskuul weyn oo ajaayo balaaban deegaanka waxa ka socda horumar aad u badan sida wadooyinka baalayaasha iyo biyaha waxbarashada caafimaadka dhammaan adeegyadaas ayaa ka socda horumarkaas waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka kan degmada iyo wasaaradaha kala gedisan magaalada horumarka u baahan tahay in naga saacidaan inay naga taakuleeyaan waxyaalaha cabashooyinka aan uga baahannahay baahiyahaas inaan waxuun ka tiltilmaamo intii aan garto baahiyahaas waxaa ka mid ah deegaankan waa deegaan weyn oo fidaya hadda ceelka ayaa wuxuu nooga baahan yahay waxaan u rabnaa solar maxaa yeelay waxa ceelka magaalo iyo miyi iyo beero iyo in kala duwan baa cabta kaasoo ku filan waayey matoorkii biyihii uu ku kaafin waayey waxaan sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu helno oo madaxdu ay nala soo fududeyso sidaanu ku heli lahayn solar maadaama aanan shidaalkii iska bixin karin oo dadku u badan yahay dad maxaysataa oo abaari xoolihii dhaafeen meesha degan u badan yahay waxaan kale oo rabnaa inaan u helno ceelkaas bam iyo tuubooyinka ceelka ku jira intaasoo laga bedelo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahim iyo agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo beeraha Puntland ee gobolka Mudug Saciid Maxamed Axmed ayaa dhankooda sheegay inay ka jawaabayaan baahiyaha loo soo gudbiyey ee ka jira deegaanka Dar es Salaam dadka u shaqeeya dowladda iyo hay'aduhu way soo sheegaan tuulooyinka dhibta badan magaalooyinka dhibta badan waa ka lixlixdaan marka waxaan rabnaa in la yiraahdo magaalada meesha neefka lagu qali jiray wanka lagu qali jiray la yiraahdo laakiin ku tashada la soo maro la yiraahdo meeshaas tuulooyinka ugu jecel yihiin waa la soo sheegaa runtii marka maxaa rabnaa marka insha Allah in la yiraahdo magaaladaas waa ku hakanayna caawin la yiraahdo tuulo hay'aduhu yiraahdaan laamaha dowladdu yiraahdaan ayadu ku farxaan laakiin in maar si khaldan loo adeegsado ma rabo insha Allah hadii lahayn waxaan leeyahay ku boorinaya hadalladii ugu ku horeeyay dhiirigelin ku filan intaad meesha laga yiri arinta xaaluf aan raana ka hadlo halkan waa arin horta deegaanka lagu xaban jirin xaalufka dhowr jirana waa ay madrid Dar es Salaam isku cusbin waa wada shaqeynay arinta marka waa gad hor la soo baxdeen way horta waxaan waxaan ka qabanayna sharciyan hor geeyayna sharciyada laga soo saaray xaalufku waa musiibo weeye arinka mar arina mar aqbalayna maaha gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku xigeenka degmada Galkacyo Maxamed Cabdinaasir Ciyaal sa sharafta leh oo karaamada leh waad noogu soo dhaweyseen deegaankiina taasoo aan kula kulannay wadooyin waaweyn soolro la yarar ah oo deegaamada la eg ayada aysan lahayn oo aan u malaynayo in ay yihiin jaaliyada iyo inay siiyeen aysan dowlad ama cid kale inaa ka helin ka degma ahaan suuqaad codsateen sidaa darta oo socoteen metrokoob waxaa jira bulshada Puntland ku dhaqan oo dhan loo metrokoobayo populationka habba meesha u degan yahay inta tiradiisu ay la'eg tahay ayaa waxaa ku salaysnaan doona habka ay aad u heli kadhaan suuqina ama contributionka degmada inay kala qayb qaadanayso Cabdiqaadir Yasiin Cabdiqaadir Washington warbaahinta SBC Galkacyo
xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa Soomaaliland ka dalbaday inay caddeyso wada hadalladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sida warbixintan ugu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Faarax Oomaade xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Khadir Xuseen Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiso kulankii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaxmaray dalka Itoobiya gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegay in hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland uu bixiyay aanay ku filayn kulankaasi shacabkuna uu ka sugayo faahfaahintaasi ka dheer madaxweynaheena hadda jooga ayaa intii dhaweeyay uu adsaba tagay waxa la ino xaqiijiyay oo iyaguna ino xaqiijiyeen in uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo kulanka wasiirkii arrimaha dibadda markii uu soo noqday ee idinku aawada joogteen oo hadlayay siduu dadka ugu sheegay iyo siduu dadka ugu waramay waxaan isleeyahay wax dadku geeyaan ma wax shacabkii reer Soomaaliland ay ka geeyaan maaha wasiirkoodii arrimaha dibadda intiisa soo taago inuu yiraahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaaraha la sii macaalameeyo la sii salaamay ayuu baan ku kulanay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya maaha basaskii qara yaray la saylada ee maxaa ku dhahda subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kala haya ay sida maxaan ku dhahdaa aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetan isku sii warsan jireen waa xafiis protocol iyo nidaam dawladeed leh cid aan la isugu talagalin inay sarkaana aanay sarag qol maaha iyo laba qol oo maxaan ku dhahdaa cid kasta soo gashaa isku arkayso markaas waxa ay muujinaysaa in ama waxay qarinayaan oo qarsoon oo ay dadayaan ay jirto amaba waxay yidhaahdaan aanay garanahaynin oo qorsho la'aanay tahay waa laga sugayaa in arintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan waa laga sugayaa arintaasi inay daahfurnaan noqoto waa laga sugayaa in shacabiga reer Soomaaliland uga waramaan kulankaas iyo wixii ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba Khadir Xuseen Cali xogayaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu sidoo oo kale ka hadlay isla markaasina uu xukuumadda ka dalbaday inay ka hadasho shacabkana ay faahfaahin sidoo kale ka siiso maamulka hawada ee Soomaaliland iyo halkii uu ku dambeeyay shacabiga reer Soomaaliland waxa ay jawaab uga baahan yihiin inay sugayaan arrimahoodii aviation-ka iyo hawadu halka uu ku dambeeyay iyo sida uu yahay waxa ay jawaab uga baahan yihiin inay sugayaan arrimaha la xidhiidha socdaalka iyo marka ay safrayaan sida ay dawladnimo u heli lahaayeen cidda ay ka sugayaan dawladnimadaasina waa madaxda maanta joogta ee mas-uuliyiinta qaranka waxa laga yaabaa inaan iyagu dhibaatadaasi dareemin laakiin hooyada xanuunsata ee u baahatay inay India ama meel kale caafimaad iyo dhakhtar u tagto dhibta ay u marto ama aabaha xanuunsadaa dhibta uu u maro waa waxaynu wada ognahay marka dawladnimada iyo baahida aynu u qabno iyo inta ay leeg tahay waxaynu isku wacdayno aynu isu sheegayna maaha Maxamed Faarax Oomaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa Kalumaysatada xeebaha gobolka Gardafu ayaa ka hadlay khasaare uu soo gaarsiiyay duufaano ku dhuftay xeebaha gobolkaasi sida warbixinta ay ugu faahfaahinayay wariyaha Salaal Ibn Salaal waxa TV-ga SBC la hadlay kalumaysatada degmada Bareeda ayagu khasaare badan ay u geysatay dabaysha shalay ka dhacday gobolka Gardafu waxayna ku waayeen gaadiidkii ay ku kalumaysan jireen iyo qalabkii waxay dawladda Puntland ka codsadeen in laga soo caawiyo qalab ay ku kalumaystaan ayagoo dalbaday gaadiidka badda waxana hadaladoodii kamid ahaana ay gaadiidley habeenkii Jimcada ayaa waxaan heshay darbad saam Ilaahay soo diray ma ogeyn 6 saac oo habeenimo ayayna qabsatay anagoo badda joogna wax isgaarsiinana ma dareemin salaam Allah noo soo diray ahayd alxamdulillaah rabbil caalamiin 6 habeenimo hadaan badda galana 3 saac oo subaxnimo oo maagi dambe aan ka soo baxnay anagoo kulliba nabad qabna laakiin gaadiidkii anagoo ku jiray bay nagu qarbadmeen alxamdulillaah rabbil caalamiin 6 saac hadaan galana 3 daa ka soo baxnay inta u dhaxaysa waa garan karnaa annagu waan waxba aan ka wadan oo sida iyada Ilaahay maartay anagu sidaneen sheegsheega guntineen maahay buuma inuu wal fanaanad u hartay baan biriga u baxnay marka dawladda waxaan ka codsanaynaa in waxa weyn loo kaco iyo islaaminta dadka muslimiinta ah wax anagu aan haysan haddii waa garanaysaan in madluuna waa iska garanaysaan inuu macnaha haddii wuxuu la qayliyo waa garanaysaan in marka alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa dhacay oo hadda nagu soo dhacay oo duufaanta oo macnaha wixii aanu haysanay oo qashabada hayo badan oo leed haday shabaaga ahayd
iyo haday siximada ahayd iyo haday matoor ahayd ba arintaas darbada oo dhacday ayaa waxna yeelaysay oo saxaayinta ximadii iyo saxaayinka naga barbuurisay shabaagii iyo matoorkii la tagtay laakiin wixii maaliyada aan lahayn sida aad muuqata amase aanu leenahay wax nooga hara ma jiraanin waxaanu codsanaynaa maga dowladda baanu ku codsanaynaa siciiddani madaxda uu yahay baan ku codsanaya in macnaha waxnaga gargaaro ilaah baa gargaar leh wixii awood ah oo wixii shabaaga iyo maxaa matooro iyo siximada ah ay naga gargaaraanin si dhaqso leh wasaaradda badda oo kalluumaysigana haddii inagu waxaan dadka badda kaliya ka shaqeeyaanu nahay haddii gaadiidka yuurkaasu ahaa waana naga burburay wax nooga soo harana ma jiraanin wasaaradda waxaan ka codsanaynaa iyadana inay maxanaa wixii gargaara iyo wixii waxqabada iyo saxaani siximado iyo siximad iyo matooro ay noo keento iyo shabaago wixii aanu lahayn matoor ha noqoto siximad ha noqoto shabaagihii kullu waa nagaga tageen siximaadka waxa weeye mid waanu haynaa laakiin taa la hayaana wax caaqibo ah ay leedahay ma jidho oo waa jajab labana lama arag maca shabaagahoodii maca matooradoodii lama arag taasna ilaahay baa keenay oo haddii alxamdulilah ilaahay baa mahad iskale mar walba oo horena cidu siiyey haddana aan ka rajaynaynaa daanadaas baana gaartay kufri iyo muslim wixii gargaar bixinaya oo caawimaadna siinaya aanu ka helayno ilaahay nagala maago ilaah baa wax bixiye waa ka sugaynaa khaas ahaan dowladda uu madaxda ka yahay siciid cabdullaahi dani aada baanu ugu qaylinaynaa oo waayo haddii dowladda waddanka iyadaa mas-uulka ah waddanka dhib iyo dheefba iyadaa mas-uulka ah marka aad baanu haddii albaku aan leenahay nagala soo caawino arintaa jalaal ibnu salaal telefishinka iyo raadiyaha s b c magaalada bareeda wasiirka shaqagelinta ee arrimaha bulshada somalilan ayaa kor meeray laamaha dowladda ee magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil sida warbixinta inagu faahfaahinaya wariyaheena saacad taiwan wasiirka shaqagelinta ee arrimaha bulshada somalilan hinde gaani ayaa maanta kormeer kusoo martay laamaha dowladda ee magaalada berbera golaha ay wasiirku kormeerka kusoo martay waxaa ka mid ah dowladda hoose ee magaalada berbera iyo dhammaan laamaha dowladda ee magaalada berbera wasiirka waxaa xarunta gobolka saaxil kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka saaxil oo ugu horeeyo xogayaha dowladda hoose ee cabdikariin aada cadde iyo xogayaha gobolka sidoo kale wasiirka waftigii u hogaaminaysay waxaa ku wehelinayay waftigii ka socotay dalka jabuuti wasiirka iyo waftigii u hogaaminaya oo warbaahinta ugu waramay xafiiska barasaabka ee gobolka saaxil ee iyagoo abuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii maanta bisha 15-kii bishii 2020 waxaan xarunta maamulka gobolka saaxil kusoo dhaweynay wafdi ay kala hogaaminayaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha haweenka ee dalka jamhuuriyadda jabuuti iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska somalilan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga somalilan annagoo ku qaabilay maamul heer gobol iyo heer degmo bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin salawatu llahi wasalaamu calayh golaha wasiirada halkan maraya saraakiisha kale iyo madaxda la socota iyo madaxda dowladda heer gobol iyo heer degmo halkan jooga dhammaantiinba waxaad uga salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidaan xalayba runtii sheegnay farxad labaad bay noo tahay in dhammaan wasiirada oo isku duuban oo wasiir muuminana qeyb ka tahay oo ay ka timi iyada jamhuuriyadda jabuuti inay maalintii labaad nala joogaan xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera qeybna ay ka tahay casumaaddii heer qaran ee wasiirka lagu soo casumay ay ku timaado dalka bacda taxiyatulislaam allemah ayaa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu watacaala runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka golaha deegaanka ee saaxil iyo degmada berbera oo runtii aan odhan karayo waxaay noo soo dhoweeyeen ilaa intii aan ku sugnayn gobolka saaxil iyo magaalo xeebeeda dekedda ah ee berbera si qiimo leh aada baad u mahadsan tihiin intaa ka bacdi runtii safarka wasiir muumina waa saddex arrin marka laga reebo in aan ka jawaabo invitationkii hore iyada iigaga yimi ee igu casuntay dalka jabuuti
saddexda arrin waxay yihiin maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taywad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera. Qoys Naafa oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in la soo caawiyo, sida warbixintaena ugu faahfaahinay wariyahan Mukhtaar Cabdi Aadan. Waa qoys ka kooban aabe iyo labadiisa gabdhood, waxaynala daalaa dhacayaan muddo sannado ah, xanuun hayay, waxayna noqdeen qoyskani Naafo. Dhaqaatiirta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in qoyskan dalka aanan waxba looga qaban karin xaaladooda, ayna u baahan yihiin in loo qaado dalka dibaddiisa si halkaasi loogu soo dabiibo. Aabe Axmed oo ah aabaha qoyskan ayaa waxa uu sharaxay sida uu u qabtay xanuunkan qoyskiisa. Xilliga aan soo dhacnay hadda oo aan iskuwa saddexdan oo aan isku mid noqonay ilaa waxaa laga joogaa hal sano meelah. Marka xanuunkan waxa uu asiibahayaa waa dhabarka iyo qofka balansigiisa ayaa dhumaya. Qofka xataa socodkii waa wuxuu noqonayaa qof garanaysa curyaan oo kale, xibnihiisi dhan waa lantaalaya. Marka insha allah xanuunka markuu na qabtay anagu waxaan joognay meel la yidhaahdo ceelash, ceelashaan ku sugnayn. Marka waan xanuunsanay, kadib Islaamka ayaa nooga gaaray. Sidoo kale waxa uu walaalaha muslimiinta ah ka codsaday in ay soo caawiyaan. Marka waxa weeye aniga dalka gudihiisa waxba laiga qaban waayey, waxaan dhaqaatiirta ii sheegay in macnaha dibadda u baahan tahay, kadibna macnaha dibadda u baahanahay. Waxaan doonayaa Islaamka meel kasta uu joogo iyo wixii muslimiin oo la baxaya inay ii caawiyaan dibadda. Maan rabaa inaan aado anigii gabdhaha inaan dibadda aadno ayaan doonayna insha allah. Saasan jecla. Waatan hooyada qoyskan oo ka warbixinaysa marxaladaha kala duwan ee ay la soo martay sayigeeda iyo labadeeda gabdhood, waxayna dalbatay in la caawiyo maadaama dalka aan waxba looga qaban karin xaaladooda caafimaad. Asagoo yar buu curyaamay, luguhu ka fadhiistay iyo dhabarka, asaga xanuunkii kuma ekaana, awlaadiisina wuu ka galay, ilmihiisa labadan gabdhooda aragtaan wiil baa weheliya. Gabdhaha waxa weeyaan markaan asaga ku bilaabo, asaga xanuunkiisa wuu la dhul dhacay, saad idaacadda hore ka aragteenba, asagoo masaajid u socdo 3-4 jeer dhacay. Islaamka ah oo daafaha dunida kala jooga, waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay u soo gargaaraan oo dibadda ayuu u baahan yahay, dhaqaale ku filan nama haysto, si asaga afkiisa ku sheegtay. Wixii islaanimo ah gargaar ah waa xaggiina. Walaalayaal, lambarka laga isa xiriiray waxa weeye 0614 15 96 4 weeye lambarka laga isa xiriiray. Insha allah lambarkaas anaa iskale. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho. daawadayaal, warkayagii aad kala socoteen telefishinka SBC waa naga intaa. Warkana waxaad idinla socodsiinaysay anigoo Xalima Sacdiya, aniga iyo asxaabta igala qayb gashaba. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono nabadiino.